hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ayaa soo bandhigtay ibraahim adan ibrahim oo ah horjoogo sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixsada al-shabaab oo iskusoo dhiibay dowladda soomaaliya horjoogahan lagu magacaabo ibraahim adan ibrahim oo ah horjoogo sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixsada al-shabaab ayaa waxauu ka hadlay waxa uu u qaabilsanaa maleeshiyaadka nafal caariga e al-shabaab iyo sababta ku kaliftay inuu kasoo goosto anigoo ah ibraahim aadan ibraahim kuna magac dheer ibraahim nadaara kana tirsanaa ururka al-shabaab una hayay xilka xafiiska waxbarashada gobollada baa iyo bokool horeyna oga soo shaqeeyey makaatibta kale ah dacwada iyo maktabka waxbarashada guud ee eh, xarakada kaasoo aan kaga soo shaqeeyey qaybihiisii kala duwan sida qeybta diyaarinta manaahijta waxbarashada iskuullada iyo qeybta taahiilka ama bixinta dowraadka tababarka thaqaafo ardada iyo macalimiinta iskuullada waxaan ummadda muslimka ee dunida ku nool u caddaynaya guud ahaan gaar ahaan shacabka muslimka ee soomaaliyeed laga bilaabo cawada oo ay taariikhdu tahay toddobiyo labaatanka bisha koowaad sanadka kun afar boqol soddon iyo lix ee hijiriga oo waafaqsan sagaal-iyo labaatanka bisha saddeedaad labada kun lix iyo tobanka in aan ka baxay ururkii aan ka tirsanaa ee al-shabaab kana tanaasulay afkaartoodii wax badan oo ka mid ah khilaafsanayd diinta islaamka iyo ahdaaftii ururka u cilaamsanayd asbaabta aan oga soo tagay ururka waxaa ka mid ah khaladaad isugu jira kuwo diineed iyo kuwo maamul oo xarakadu ku jirtay iyadoo arrinka aan ku buraarugay muddo hadda laga joogo labo sano balse aan islahaa wax-unbaa isbedeli doono arinkase wuxuu noqday kadaro dibi dhal khaladaadka diineed waxaa ka mid ah kow fududaysiga dhiigga muslimka sida ee in dadka la laayo maxkamad la-aan waa laga shakiiyey keliya ama afkaarta xarakadu khilaafayna loo dilo b baagsiga meelaha caamka ay dadweynuhu ku badan yihiin sida hoteelada maqaayadaha iyo meelaha la midka ah taas oo laga dhigtay xasuuqa dadka shacabka ee muslimka soomaaliyeed wax alle loogu dhowaado ayadoo arko marka laga soo tago nusuusta sharciga ah ee xarimaysa daadinta dhiigga qofka muslimka xitaa ay diiday beegsiga meelaha caamka ee muslimiinta alqaacidada oo al-shabaabku ay ka tirsan yihiin sida ku cad kelimadii uu jeediyey ninka la dhihi jiray cadiyatullaahi alliibi oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta alqaacido iyo ninka la yidhaahdo xaarisan nadaari kelimad uu jeediyey oo isna ahaa alqaacidada yeman raximahumullah labo in miisaanka sharciga laga dhigay xarakada qofkay xarakadu soo dhoweyso uu yahay gacal kay fogaysana uu yahay cadow xarakada ka bixtaankeeda laga dhigay gaalnimo ka tirsanaanteedana inay tahay islaamnimo ninkii culimmo ah oo xarakada taageerana uu yahay caalim rabbaani ah ninkii khilaafana uu yahay nin jihaadiid ah oo ka tirsan culamma usuuga ama nin jaahilon diinta islaamka wax ka fahamsanayn qofkay xarakadu taskiyeyso in laga dhigo sidii qof malaa'ig a qofkay xarakadu tuhunto ama ay qabsatana uu yahay khaa-in lagana daba hadli karin waxay ku xukuntana lagu fuliyo ku degdegidda gaalaysiinta qofka muslimkaa ayadoon loo fiirin falka uu ku dhacay ama qoolka uu ku hadlay fal ama qool gaalnimo ku ah diinta islaamka amase aan ku ahayn afar in ijtihaadka xarakada laga mid dhigay sida nusuusta sharciga ah oo laga daba tegi karin ama aan la naqdin karin taas waxay sababtay in rag fara badan oo culimo iyo saraakiil balahaa oo ka tirsana xarakadana la laayo kuwo kaleetana ay buuxdhaafiyeen xabsiyada siriga ee xarakada kuwo kaleetana hadda la daba socdo intaas oo khaladaad ah iyo kuwo aan halkaa lagu soo koobi karin markaan arkay ayaan goostay inaan isaga soo tago ururka al-shabaab aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadda uu madaxweynuhu bixiyey oo ahayd in qofkii ka soo baxa al-shabaab la soo dhowaynayo taasoo aan uga mahad celinayo sida wanaagsan ay dowladduna iisoo dhaweysay gabagabada waaxid gabagabada waaxid waxaan u sheegayaa ummadda soomaaliyeed waxaan ka soo baxay waa urur ee ma ahan diin islaam ururka iyo diinta islaamkuna waa wax kala duwan ururku wuu dumi karaa wuu dhisnaan karaa wuu xumaan karaa wuuna samaan karaa oo intaasoo isbedelo ah ayaa ku imaan karo laakiin diinta islaamku isma bedesho xilli kasta iyo goob kasta namber labo waxaan halkaan ka caddaynayaa ama aan rabo inaan wax uga sheego dadka la xamaasadaysan ururka al-shabaab ee xamaasadu ka indhatirayso khaladaadka diineed ee xarakadu galayso inuu wakhtiga waxbari doono ee ay ogaan doonaan xaqiiqada dhabta ah ee meesha ka jirta magaca la sheeganayo iyo afcaasha meesha ka dhacayso inay kala duwan yihiin ننكي شاعرك وحير ستبدي لك الأيام ما كنت جاهلة ويأتيك بالأخبار من لم تتزودي وحان كسو قبقبين يا وحان مركو واد إمر لباد أمهد علينا يا سيدا وناك سينا شرفت له دولد وبالله توفيق